بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد. ولا لها إيجاد داوانا يشاشة دان جيب تيفي ملك استاد أدونك كتشوكتان مركة لوانا دي السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كسو دوادة إن برمامشكي إن وقومك عدرني قسوين كرونتا وبرمامش إن شاء الله تحناه ومالين كستاين كسو قاد النوم دعضو أما قصو رون أو دعضي كد ابنها دي الله يلا هذو أن يسكد إن إن هل عشر أما لبع عشر يعني أن كبر النوم إن ما أنت برمامش كن إن شاء الله وحن وقوم ما قعدرني مارتي وحن وقوم ما قعدرنا توجي شيخ عنك أن نقضي ساس إنه قد جينا مع إيوان توجي شيخ عنك أن نقضي واحد شرتا إن نين شيخ علماء المسلمين تواوين كم ذا وفضيل ابن عياض لا يلا هذا نين كاسي الشيخ ولي جيب موسى نهانشرين سيدا لسو وريو انتي انو شيخ النقنين وحانشري توق بو هانشري برعد بوها دادك دادك داريق يضا اقلا ايوها دادك دادكو مركا سفريان عبسيقي ليا ايو هانشري وحاد عظيم مركا هبين هبين نذا كم ذا ayaa wuxuu doonay gabadh uu jecelaa aqalay deganeed inuu gidaarkii uga dhacabo doonay markaa isoo gidaarkii aqalka fuulaya ayaa wuxuu maqlay nin quraan akhrinaya oo akhrinaya suurada laydaa suuratul xadiid aayad ku jirto ilaahay leeyahay alam ya'ni lilladheena aamanu an takhsha'a quluubuhum lidhikrillaahi aayadaasu akhrinaya oo macnaheedu tahay miyaan la gaarin waqtigii dadka maarta ilaahay rumeeyay ay quluubtooda u qushuuci lahayd ilaahay xasuustiisa iyo dikrigiisa. Aayaddaa markuu maqlay ayaa wuxuu waa la gaaray waqtigii wallaahi, dabeedna halkii u dhici lahaa gabadha aqalkeeda intuusa ka soo degay xaggii kale u kasoo noqday ayaa wuxuu yimid meel qolo musaafiriina dad safraya ay deganaayeen, meelay deganaayeen buu yimid. Marka uu iska soo ag fadhiistay, dadna waxay ka wada hadlayeen dadkaasi qoladaas meesha wada fadhida, waxay ka wada sheekaysanayeen inay ka tashanayeen an idhaahdo inay meesha habeenkaa u hoydaan iyo inay iska lugeeyaan habeenkaa ay yacni guurayaan ay socdaan. Markaa mid ka mid ah wuxuu war aynu iska seexanno halkan maanta, waayo wuxuu hadday inu iminka guurayno ninkii tuugahaye fudayl ahaaba meelaha inoogu jiro waxaa laga yaabaa inuu ina dhaco. Markaa ninkana waxaa nin aad looga boqo sadka aragto halkana wuxuu arkay nin tuuga buu hayo, xitaa dadka musaafiriinta ee meelaha maraya wadooyinkaas maraya way yaqaaneen inuu meelaha ugu gabanayo oo inuu wax dhacayo inuu wax dilo iyo wax lamid oo ku sameynayo. Saa darteed socotadii meesha fadhiday ama dadkii musaafiriinta safrayay waxay dhahdeen war aynu iska seexanno caawa, waayo ninkaa odayga aynu ka baqana. Isaguna meeshii buu fadhiyaa, markaa wuxuu arkay xaalkiisu halkuu marayo, wuxuu arkay isagu intuu meelaha warwareegayo waxa dhacdhacay in ummaddii muslimiinta aysan isagu ka baqayso. Deedna wuxuu go-aan ku gaadhay maalintaa, wuxuu go-aan ku gaadhay waqtigaa laga bilaabo tuuganimadii iyo burcanimadii iyo cadad cabsigelintii inuu faraha kala baxo oo u doqdo nin wanaagsan oo ilaahiisa subxaanahu watacaala usoo noqdo. Markaa u fiirso marxaladaasi waxay ahayd marxaladii uu tuugaha. Marxaladaa kadibna wuxuu noqday culimada waaweyn ee muslimiinta caalim ka mida buu noqday. Waanu isbedelay, waxaanu noqday maaha in isagu wax cabsi geliyo, wuxuu noqday inuu dadka bini aadmiga ee muslimiinta ah ee maarta isagu intuu u tago u diinta baro u masaajidka fadhiisto u dadka wacdiyo u wax barto sidaana ku noqdo caalimka weyn ee culimada muslimiinta ka mida ee Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo. Maxaynu ka baranaa marka? Kow, waxaynu ka baranaynaa meel kasta oo ay xumaantu kula tagto ilaahay albaabadiisu way furan yihiin, waanad soo noqon kartaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay qur-aanka, laa taqnaduu min raxmati illaahi, war naxariista ilaahay ha ka quusanina, ina allaha ilaahay yaqfiru dunuuba jamiica, dembiyada oo dhan wuu dhaafa. Saa darteed waxaanu ka baranaa arrinka koowaad, si kastoo aad u qaldanto iyo xumaan kastoo aad samayso waxa weyn albaabka ilaahay waa kuu furanyi. Adigiyo isaga wuxunbaa idinka dhexeeya inaad gacmaha kor u taagto oo tidhaahda ilaahayow waan kuu soo noqday, ilaahayow waan kuu soo noqdee albaabadaada ii fur. Allah subxaana watacaala albaabadiisu way kuu furan yihiin.
saa darteed maaha in albaabadiisu kuu furan yihiin oo kura wax weyn marka tidhaahdo ilaahay waan kuu soo noqday, albaabadaada ii furmaaha waa uu kugu farxaya, waa uu kusoo dhoweynaya. Haddana haddaad mar labaad qaldanto, haddana aada mar saddexaad qaldanto, haddana mar aflaad aad qaldanto, oo in badan aad la qaldanto, markastood ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisa timaadaba ilaahay saasu kugu farxaya. Fataaba calayhim baa qur-aanka ku qoran mararka qaarkood, fataaba calayhim waa maxay, wax weyn ilaahay baa ku soo noqday. Marka si iyagu soo noqdaan ilaahay uu ku soo noqday bini aadmiga walaalayaalo bal u fiirsada. Haddaad maanta mar ku qaldanto oo tidhaahda ee cafi, waxaa laga yaabaa inay ku cafiyaan. Mar labaad haddaad ku qaldanto oo tidhaahda cafi, waxaa laga yaabaa inay ku cafiyaan. Mar saddexaad haddaad ku qaldanto oo tidhaahda cafi, way adag tahay inay badankooda ku cafiyaan, adiguna waxaa laga yaabaa inaan albaabkooda hor istaagin. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadiisu waa inoo furan yihiin, maqfiradiisuna waa waasic. Wuxuun baa laynaga doonayaa inaynu ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisa aynu qaraacno. Midda labaad ee muhiimkeenu ka baranaynaa waxa weeyaan, arrinta isbeddelkii waa inay adiga kaa timaada. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa qofka, isbeddelku wuxuu ka yimaadaa ummadda. Ilaa adigu aad tallaabada hore qaadana waxba kuuma hagaagiso. Saa daraaddeed waxaanu leenahay, waan soo jeedinaynaa, naftaydana usoo jeedinaynaa, walaalahana daawanayna usoo jeedinaynaa, ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay ina allaha alle laa yuqayiru, ma bedelo maa biqowmin, ummad waxay ku jirto xataa yuqayiruu maa bianfusihim, inta iyaguna ay naftooda bedelayaan. Markaan inaku markaan nafteenna bedelo, markaan inaku noqono dad wan wanaagsan, markaanu rabno inaan dariiqa wanaagga a qaadno, ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoo fududaynaya. qur-aanka waxaa ku timid aayad odhanaysaa waladiina htadow, kuwa hanuuna maarateen zaadahum hudaa, ilaahayna hanuunku usii ballaadhiya. Laakiin kuwa qald aan dooninay hanuunaan, ilaahay dariiqa xunbu ayuu u fududeeya. fa amaa man acdaa baa ku timid suuradda leyl la yidhaha, suuratu walleyl. fa amaa man acdaa, war qofkii hagaaga ee wattaqaa, ee ilaahay ka baqa, ee wasadaqa bilxusnaa, ee aakhirana rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusraa, ilahay wuxuu waxaan u fududaynaa, dariiqa fudud baan u fududaynaa. kii kalena wa amaa man bakhila, kii bakhayl noqda ee maaragtay wa amaa man bakhila wastaqnaa, ee ilaahay u maleeyay inuu ka kaaftoomay, oo wakadaba bilxusnaa, ee beeniya aakhiradana beeniya, fasanuyasiruhu lilcusraa, isagana waxaan u fududaynaa, dariiqa adag ayaan u fududaynaa. saa darteed waxaa la doonayaa walaalaha sharafta lahaa ee idaawanaya maanta t v-ga iga daawanaya, waxaan usoo jeedinayaa in kasto iyo meel kasta iyo qalad kastoo aad samaysay iyo meel kastood ku samaysay, ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku sugaya. wuxuunbuu doonayaa inaad kusoo noqoto, wuxuunbuu doonayaa inaad albaabadiisa qaraacdo, wuxuunbuu doonayaa inaad tidhahda ilaahayo yaa allah, allow albaabkaaga iga fur, ilaahayna wuu kugu farxaya. waanu kusoo gelinaya waxa laynoo soo wariyay kutubta axaadiista, waxaanu ka akhrinaa in mararka qaarkood aanu aragnay nin boqol qof dilay, boqol qof boqol ka saaray, u wada dilay, markuu boqolkiiba dilay ayuu haddana maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay towbadiisii oo uu soo dhoweeyey. waxaan idiin sheegayaan kusoo gebagabaybaya nidaamyada bini aadmigu dhisteen, sa moogtay nidaamyada cadaaladii bini aadmigu aynana ku leenahay maanta ee maxkamadaha laynagu xukumo. haddii aad qaldanto waxaa lagu sameeyaa wax record la yidhaahdo. annaka waddamadan degannahay, hadduu qofku qalad ku dhaco, crimekiisa hadduu dembi ku dhaco, record waxa la yidhahdo leeyahay, yacnii waxbaa meel ugu jira weeyaan, recordkaasu weligii haysanaya. saa daraaddeedna recordkaasa weligii uu haysanayaayo, recordkaasaa daba soconaya, xitaa se uga hadhaa way adag tahay. laakiin ka ilaahay maaragtay markaad qaldanto record badani kuma daba soconayo. maanta aad tidhaahdo astaghfirullah, ilaahay subxaana wa tacaala mahanu recordkaaga xumaa ku daba socdee, wanaag fara badan baa lagugu bedelaya. marka ha laga faa'idaysto insha allah fursadda ilaahay na siinayo, hana loo soo noqdo. ninkaa odaygaan idinka sheekeeyey iyo kuwa faraha badane ee lamidka haya qaldamaa soo noqdayna, insha allah haddaynu qaldanay sidoodoo kale aynu noqonno, aynu ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobad keenno. aada iyo aada baan idiin salaamayaa galabta ama maanta ama fiidkan ama aroortan ama meesha adimka iga daawanaysaan waqtigay ka tahayba, waxaan leeyahay aada iyo aada baan idiin salaamayaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.